degmada gaashama waxay ka mid tahay deegaanada kala duwan ee hoos imaada gobolka jarar ee dawladda deegaanka Soomaalida waxayna ka mid tahay deegaanada ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka jireen biyo la'aanta iyo sidoo kale abaaraha baahsanay abaar toddobaadkii subaxnimada saaka waxa ka urtay degmadani gaashama roobab mihiigaan ah kuwaas oo si weyn ugu diirsadeen bulshada kala duwan ee ku nool degmadani gaashama roobabkani ka daay magaaladani ayaa waxay biyeeyeen goobaha dhaamamka iyo biyo fariisinada kala duwan ee ku yaala koonyaasha magaaladani gudoomiyaha degmada gaashama mustafa oo xirsi xasan iyo sidoo kale tumaayirka magaalada gaashama barxad abdi maxamed oo weelinaya madax xafiiseedka biyaha ee degmada axmed aadan maxamed iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay kormeerro kala duwan ku sameeyeen dhaamamka dhubbad iyo dhaamka tukayaal oo ku yaala koonyaasha magaalada isla markaasina biyo fariisina kala duwan indhaindhayn kadib mas-uuliyiintana ayaa la hadlay muuqbaahiyaha caalamiga star oo booqday degmadani waxaanay ka warameen xaaladda guud iyo sidoo kaleeto roobabkan guga ee cuurtay magacaygu waa mustafa xirsi xasan gudoomiyaha degmada gaashaamo waxaan maanta kormeer ku sameynay xaaladda roobka roobkii guga oo ka cuurtay maanta degmada roobkaasoo inta aan warkeeda aanu hayno habeenayada laga soo sheegaya roob badan ayaa ka daayay ilaa inta aan warkeeda telefoonku noo gelayay waa lagu wada sheegay roobka waa aragtaan maanta kani waa dhaamkii tukayaal ee degmada dhaamkii kale waan kusoo eegnay isagana dubad isaguna sidaasoo kale wuu buuxaa kana waa aragtaan waa buuxaa maasha allah ilaahay baa waxa lagu mahadnaqaa roobka iyo sida ugu daayay dadkuna xaalad adag oo biyala-aana baa jirtay ceelal baa ka shaqaynayay degmada dhowra laba ceel baa ka shaqaynayay labadaa ceel maalintii ilaa konton booyado ama ilaa boqol booyadood wax dhowdhow maalintii way ka baxayen ceel kasta aad bay biisi u ahayn sidaas daraaddeed iminka ilaahay waa naga soo furtay roblaantii runtii alxamdulilahi rabbi caalamiin shalay xaaladaan taagnayn iyo xaaladaan maan taagnay waad aragtaan shalayto abaaro badan baa taagnaa xalayto saacado ka hor waxay ahayd dhammaan runtii dhibaato fara badan baa na haystay oo xagga biyola-aanta alxamdulilahi rabbi caalamiin marka hore ilahay waa mahadle aanu humaad naqna maanta waad aragtaan halkan aan taagnay waa tukayaan waa cagaftii tukayaan waad aragtaan ilahay baa raxmaadkiisii ku shubay dul badan oo kale oo runtii uu roobka helana ugu jiraa sidoo gudoomiyaha degmada soo sheegay maanta kormeer ballaaran baan u baxnay waxaan kusoo dhandhanay dhubad waxaan iminkana taaganahay meesha idhaahdo tukayaal runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin roob fara badan ayaa daayay waxaanu ka sugannaa mid kalena ilaahay baynu ka baryan lahayn kubiqahalaqe inoo keeno alxamdulillah maanta waxaa inoo curtay roobashii guga hadda ka hor innagoo ku jirnay mua xaalad adag oo biyola-aaneed saacad shalay xilligaasoo kale waxaan diiwaangelinnay macnaha baahanayaasha iyo dhibaata dadka macnaha biyola-aantu hayso ayaa muxuu ahaa aan diiwaangelinnay maantana wada kasaaba ilaahay baa naga soo furtay gacanta weyne ilaahayba ayaa lagu baahi baxaa maantaba waanaga waan dadkii waan ka nasanay waa la nimcaystay baraagihii way buuxaan muxuu ahaa farnaamiyadi way biyaaweyn muxuu ahaa de maantaba biyola-aan ma jirta alxamdulilahi rabbil caalamiin degmada gaashaama ayaa ka mid a deegaanada kala duwan ee deegaanka soomaalida etoobiya waxaana wakhti xaadirkani ka socda dadaallo horumarineed kuwaas oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada isla markaasina ay hagayaan maamulka degmadani waa khaalid bakayle wararka fogaan aragga xorta ee star tv gaashaamo